أبوكر عوالي قاديدة يوغو باقي أرددة الصومالية ديني قيب كنقضان أولالها جوجين تقاتكا اللي مانتو بوغدة دوكسيقة أدل تسي مغدشو واركان عبد الرحيم حسين عايلا وايا إنو هيا أبوكر عوالي قاديد أو للي سكردن كاقات كاسي ودا مقالة مغدشو أيا مانتو حاوتي دوكسيقة سرقناحسيقة إي حساباتك أدلتي وحانا هالكاسي كسو دوي بقلال أردي أوليه تسكول كاسي أبوكر عوالي قاديد أو أرداد وشي كي لباتة دقاتك أولي هاي أيا كاعد صدي إن أي كلاقي بقاتان أو للاها لوغو سلهرجي دقاتك دانك كلان وحو شيقي إن سيكاستا أو لو عبسي قليا آن أجو جندونين لندقالن كاقاتك دراج ديلرسك كي لمن كدروغة دقاتك قناحصدا كي waxay raadinayaan inay alaahan hal mar aamusiyaan inay intayada ka shaqeysa dilaan toos bay noogu hanjabeen wallahi hadaad buqdisho tagtid oo aad qaad ka hadashid 460 milyan oo dollar oo ingiriiska aan ka heli jirnaad soo gubteen hadaad muqdisho inta tagtid isku dayday sidii oo kale wallahi meydkaaga dariiqyada waxa laga qaadaya muqdisho waxaan leeyahay aniga way dili karaan laakiin ololaha qaadid ma dili karaan adult school ba qaadid ah waxaan leeyahay qof way dili karaan laakiin fikirka iyo hammiga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guulaha ka yeeray magaalada Muqdisho iyo kacdoonka ka bilaabmay Soomaaliya ma horista cidna ma horistaagi karto qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigtay iskoolka adhartii iyo marti sharaf kale oo goobta ka hadashay ayaa si isku mid ah u muujiyay dhibaatada qaadka iyagoona ku cabiray qaab suugaaneed qaad cunay sidiisaba qeyrkii ma gaare qorshe kale ha loo furo qurunka dalkeenni laga siistay qarash badan misna qubay nafteenni qabuurahana nagu daray qaadamayno dhaha oo qashinka Kenya diida miirowga herariga qofka moogi waa kuma waa wax maanka qaado maalkaaga lumiyo shuba manida dabarko maskaxda iyo aqliga dila waa wax sharafta mayro qof masuula dhaawacan muslimka u banaanay haaraan maqdacah iyo waa masiibo joogta ninka meelaysanaye macna kale u raadshe weli sii murmaayana maan gaab inuu yahay aniga markhaatiya waa su'aal mugweyne ninka ragii muxuu yahay ma muwaashi daaqa mudana qaadid maciinkaaga baanaan geesiyadaa gadaa adarti waxaad ogaataa maan iyo maskax ma huraan hanti hadday ahaato mar walba maciinkaaga inaan nimeen geesiyada gadaa adarti dhammaan dad magacooda inoo ku hadlaya qaadicunow iyo ma geesid imana guurisid maamule xasan cabdiraxmaan xaashi oo ah maamulaha dugsiga ganacsiga xisaabaadka adhartay oo ugu dambeyn soo xiray xafladda ayaa kaga mahadceliyey ololaha abuukar cawaale qaadid uu ka wada magaalada muqdisho isagoona sheegay inay ku garab istaagayaan ololihiisa waxaan rabaa inaan un keliya ku dhawaaqo maanta inay noo tahay adhartii maalinta ka hortaga qaadka 6da bisha May arrintaas inay soomaalida guud ahaan gaar ahaan heer muqdisho ay nala aqoonsadaan inaan u aqoonsanno maalinta ka hortaga qaadka ee adulti 6da bisha May isla markaana ay noo noqon doonto maalin aan xusi doono waxaa kaloo markaa xusid mudan inaan meesha ka cadeyno inaan ka tirsannahay qoyska loo yaqaano qaadid qoys waaye runtii ballaaran dee waxaa mu'aasis u ah abuukar annaguna waxaan ka tirsannahay maanta laga bilaabo qoyska qaadid maalmihii ugu dambeeyey abuukar cawaale qaadid ayaa olole ka dhanaa qaadka waxa uu ka waday magaalada muqdisho isagoona taageero kala duwan ka helaya qaybaha kala duwan ee bulshada cabdiraxiin xuseen xasan cabdiraxiin caylaawe somali journal magaalada